بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله لما وحنا هذا يا بشر سومالان ملك السوتشوبتان واحد أقصون تهين ودن كين إني أي سامي سي أبار أد أوين أو دينا كسبله وحن حي هذي كلا وحي أبا بدن أو أيضا كين أوبا هيهين راب يرودا لكن راب وحكه ريء أبارها أو ضد كورن سامي أو ضد كي حوله هذي يوحي هستين أردن أي كلام معذن gobolada way sii kala liitaan marka imika waxaan idinku codsanayaa ee dadweynaha dhamaan bulshada meel kasto joogtaan inaad maxay hayday dadkiini aad u soo jeesataan oo abaaraha wax u qabataan aniga oo maraya imika Yurub ee maxay hayday oo ka soo maqan North America waxaan idinku codsanayaa dhamaantiin inaad fundraising-ka ee socda aad ka soo qayb gashan anagu hadaan nahay xisbiga wadanina waxaan wadnaa fundraising aan ku gaarsiinayno gobolada ugu liita ka mid yihiin sida awdal oo imika aad looga soo qeylinayo gobolada barigana dhammaantood iyaguna way jiraan waxyaabo la geynayo marka fundraising ka soo qayb gala nala qaybsada dhibaatada annaguna waxaanu maxay hadii idinku ballan qaadaynaa inaan qof kasta aanu gaari karayno aanu gaarsiino maxay hadii waddankeena abaarta haysata waayo waxaan u cararaynaa oo leenahay waxaanu doonaynaa cod laakiin dadkii hadday dhammaadaan oo xoolihii ka dhammaadaan oo waxba la siin waayo doorashana ma dhacayso dadna ma helayno wax alla waxaan helaynaa ma jirto markaa dhammaan waxaan ku codsanayaa bulshada Soomaaliland maxay hadii dadka ay khusayso waxani kulligaan waynu wada khusaysaa laakiin haddana authority-gi waa la kala leeyahay dadka waa inaan wax la siiyo dadka waa inaan la caawiyo dadka waa inaan dadka loola hadlo dowladaha la tagaya loo dhoofiyo ee maxay hadii invitation-ada laga helay waa inaan loo soo weydiiyo inay dadku wax siiyaan maahayna iyagu ay tagaan dadku isku casilmaan marka anagu waxaan idinku codsanaynaa adduunka meeshaan joognaa haddaan nahay maxay hadii bulshada Soomaaliland waxay doontaa ha ahaato xisbiyada marka laga reebo waxay nahay wadan isku mid ah marka waxa weeyaan dadku waa inaan wax la siiyo anigu intaas ayaan ku codsanayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi imika waxaan ku wareejinayaa xuseen abiib oo idiin si bilaabi doona aad iyo aad baad u mahadsan tahay safiir suhuur xaaji xasan abiib hadalkii intii badneed waa tidi waxaan kamaada tegin midhu maalin ku darsan lahaa waxa weeye dadku waa waxa ugu qiimo badan ee ay Soomaaliland ay haysato Soomaaliland maanta waxaa la arkaa in xukuumaddeennii ay ku mashquulsan tahay wax kale oo ay ilowday dad aad u fara badan oo aad u liita marka waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland way u siman yihiin in la gacan qabto way u siman yihiin in la gaarsiiyo abaarahan iyo dhibaatadan haysata xoolahii waa ka baxeen abaarihii waa yani raad culus bay ku reebeen marka anagu haddaan nahay xisbiga Wadani waxaanu samaynay lacag ururin aanu ku caawinayno dhammaan gobollada marka maanta yani maaha xisbiga Wadani kaliya dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland waxaanu ku codsanaynaa inay ka soo qayb galaan oo ay sadaqada bixiyaan si aynu dadkeenna u seef garayno oo aynu ummad isku mid haddaynu isku wada noqonno aynaan raalli ka noqon midna inuu dhergo midna u gaajo la baqsiyo ilaahay baa inagu eegaya marka waxaynu u baahannahay inaynu dad yar baynu nahay oo walaalaa inaynu isu gargaarro sidu ilaahay isu gargaar marka waxaanu ku codsanaynaa in fundraising-ka ama lacagta la ururinayo aad ka qayb gashaan waa inaan reer Soomaaliland ciidanno ma maqno ciidanno ma maqno weeyaan waynu arana xaaladoodii aynu inna waynu soo naxariisano oo aynu iscacan qabanno oo aynu taageero dhaqaalahan xisbiga Wadani ururinayo aad iyo aad baan idiin salaamayaa kuwa ka bixiyana waxaan leeyahay jasakalahum khayr ilaahay khayr hadin siiyo kuwaan bixinna walaalayaal aynu iscaawinno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu